kulan wacan meel kastoo aad naga daawanaysaan halkan waa tv-ga caalamiga city cable tv xaruntiisa dhexe ee magaalada jowhar warka waxaa soo jeedinaya anigoo cabdullaahi xambale sheekh axmed qodobada aad ku daawan doontaan warka waxaa qayb ka noqonaya cabsi xooggan oo laga qabo inuu fatahaad sameeyo webiga shabeelle qaybta uu maro magaalada jowhar golaha wasiirada durad goboleedka galmudug oo war saxaafadeed ka soo saaray khilaafka u dhexeeya madaxda durad goboleedyada galmudugga kuna baaqay in gabi ahaanba la joojiyo shirarka siyaasadeedka ka dhacaya magaalada cadaado shacabka ku nool magaalada jowhar oo ka hadlay saameynta ay ku yeelatay khilaafka soo kala dhexgalay maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalka soomaaliya garoonka dayuuradaha aadan cabdulla cismaan aadan cadde oo xilli habeen ka soo deganaya diyaarado rakaaba 72 sano kadib madaxweynaha dowlad goboleedka hiir shabeelle oo maanta booqday degmada jalalaqsi ee gobolka hiiraan shil gaari oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay degmada shibis ee gobolka banaadir deb khasaaro geystay oo ka kacay magaalada hargeysa qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan hadduu allah awoodo raalli ka noqdo u diyaargarooba warkaas oo faahfaahsan